لكن سيدا عاوة عداتي ماها لبدو حسب قرن إنا يكون معارضيهين مدحوينا جمهوريه سومالي لاند يحسب جيسه وحيكون معارضيهين قرن كسومالي لاند كانوا واه وزارة داريمها قدها سومالي لاند وحهد واربعين تقولوها اللي وزير وزارة داريمها قدها سومالي لاند محمد كاين أحمد يصدوا كالتليها عيدا كبوليس كسومالي لاند وحنكا لان قامدي عاوة صوصارين لبدو حسب معارضي سومالي لاند أو عدي وطني يستقلنا وحي وباقي شعب كاكل دون الرئيس سومالي لان إلا إلى اليوم نبت قليدا وحن شعالها هي إن عبد الرحمن نحسوسي صحافة سوير سومالي لان دي قرن كرير سومالي لان حسوسي عبد الرحمن أولوية تبسن ندود قولها وكيلة تشير مان كاها شانسا ندود نمد حيلات كيسوها تبسن ندود بكورنين كفدي كورنين تمركا حلال بيا حيد gurti du gurti wanaagsan bay ahayd maxaan ku raadahay qodobada ay cuskanayaan qodobba aasaasi ah ayay lahayd goorta ay abdirahmaan la noqotay gurti duna gurti xaraana oo hadartay aanu sheegin inay gurtiga aqoonsan yihiin golayaashii qaranka ee uu kala reebayna ay ka mid ahayd bal hadda markaa waxaan oranaynaa isagu xilligiisa waqtiyada dambe uu hadlayay inuu taa ka hadlo arinta waxa soo gudbiyay guddiga doorashooyinka ee qaranka guddiga doorashooyinka ee qaranka waa shuraako ka dhaxaysa xisbiyada qaranka ururada imika soo baxay kuma jiraan laakiin inta ay ka kooban yihiin waxa weeye waa labada xisbi qaran ee u cidiyo kulmiye u cidiyo iyo wadani tirada oo magacaabo madaxweynaha cid aan tirada waxba kulahayn magacaawda aan magacaabin waa xisbiga kulmiye haduu daahir reer xilligiisii magacaabi jiray oo madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland ahaana xisbiga udub waxba ma magacaabi jirin uu ku dulman yahay xisbiga xaakimka Soomaaliland because madaxweynuhu dalka oo dhan buu madaxweyne u yahay laakiin dawladdu xubintiisu magacaabanaya u cidna xubinteeday magacaabanaysa annagu ma lihin xubin aanu magacaabanayna laakiin guddoomiyaha madaxweynuhu waa guddoomiyaha xisbiga kulmiye arintaas ay hadda imika mar dhaweeyto markay war saxaafadeedka jeedinayeen ay dafirsan yihiin waxaan ku dhahday kaasi maxaa waxa weeye waa guddigaas ayaguna ogolaadeen kulmiyana ogolaaday labada xisbi mucaaradna ogolaadeen haddii madaxweynuhu markuu magacaabay oo ay maalintii saddex xubnood magacaabi waayeen si turxaan lana loo magacaabi waayey oo markii dambada iyagu ay sasaxeen madaxweynuhu tirada xisbigiisu uu haysto ma dhamma inay ku ogolaato commissionka mana dhamma inay ku ogolaato guddiga ururada labada xisbi qaran mar walba waxay iyaga iyo kulmiye wada ogolaadeen commissionka ururada iyo xisbiyada iyo commissionka doorashooyinka labadaba way wada ogolaayeen haddana caawa oo ay shir jaraa'id qabanayaan labadaba way diidan yihiin taasi macnaheedu maaha in mucaaridad ay labada xisbi xaq u leeyihiin xisbigayada xisbiyada mucaaridkiihii mar walba waxay ka shaqeeyeen waa xukuumadda markaa talada haysa ayay ka shaqeeyeen taladeeda go'aamadeeda siyaasadeeda dhaqaalaheeda howlmaalmeedkeeda iyo siday dalka u maamulayso laakiin sida caawa caddaatay maaha labada xisbi qaran inay ku mucaarad yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbigiisa waxay ku mucaarad yihiin qaranka Soomaaliland oo caawa ay ka dhigaan inaanu ninaba xukumin inaanu qaran jir ahayn inaanay dowlad jirin in maxaan ku raadahay cidda dalka xukuntaan la garanaynin marka dowladdu jirto taliyaha booliska imika halkan ka hadlayay sharciga da waxa ilaalinaya ciidamadeena qalabka sida ee National Security Institutionska ayaa ilaalinaya waxa ilaalinaya xukuumadda markaa talada haysa ilaalinaysa arrinka waxa kaloo maxaan ku dhahdayay hadda imika jira in hadda iminkaba caawadanba saacadihii ay hadleen ee hadalka dhameeyeen in la abaabulayo kacdoon dadweyne oo laga abaabulayo taageerayaashii labada xisbiga in iyaga iyo booliiska hadda meelaha qaarkood ay isku hor joogaan
أرنتا وحن بلشادة رير سومالي لانو شيقيا حرادين انكفي لانو انو سامرني قصاسك قبرلادان اينو كميت كان نهي حريريه انو كسعودان او انو قران اينا كو انو الدولاد سومالي ديسكو اهان شرني انو والعراها اهين ايان درادة حيساتية ديباتة دا حيستو انو قران اينا تدوينها رير سومالي لان انو بدقالية دا شعل ايه هرو مركز سميي مدحوينه النيجيريا او باسانشو سعودال كي وجود دنبيو هلكن انو قيمي وحياله اللي جح يكتيو إمك الدنيا دورنا القرى وحكم ده سومالي لان وحي وحكس وصارت ميلا يحب تشرين لا يرتين نك قرن يا مركا تشرين أو قرن يا نك ورقة تين أو قرن يا محنكو ده هداي دباتوين كي دلك اللوجو يمي تدوينها وحالا نحي نورا شدت كين يأوبت كين يهوين كين يدت كين دبان نبت قليه دي كشرتا ميل أي نبت قليه شرتو أي دولة دينا كشرتا نولولينا كشرتا كان عشينا كشرا سياسة دانا محانكو ده هدا أي دوار لغو ترتمي يايو دماني بني باهل أي شن مدحوينا جارك سموريد سومالي لاندو سومري شنت مدحوينا وحيالها يقارك أول ليجين إيه سومالي لاندو قاركا يعني أفريكانا اللي جهليني وحوية وحان له هدا peaceful transfer of power isku ku wareejinta maamulka iyo siyaasadda iyo awoodda dawladeed si nabadgelyo ah dalka qoray gaarka u leh ilaa imika Soomaaliland dalalka inuu agtiin yahay iyo kuwa Afrika sida ay u dhigihiin iyo meelo badan oo Aasiya waxaan ku raadayay ma jiro dadka waxaan leenahay nidaamka inana ilaaliya nabadgelyadana ilaaliya ni wara oo bana waxa xaq u leedahay barita sanaduuqda markay nu daraarno ee la dooro doorashadu dhacayso cida adoonayso xisbiga adoonayso musharaxa adoonayso codkaaga si xisbiga kulmiye waxaan leenahay dadka dhiig noo shubana malihin dhiig daadiyana malihin annaka noo dhintana malihin codna siyaannu lana dadkana waxaanu leenahay ninka kula dhiigayga ayishu iyo ninkula imka ii mudaaharaad iyo ninka saqda dhexe caawa xaafadaha magaalada Hargeysa meelaha ka midka ah caruurta maxaan ku dhahdayeen lagu mudaaharaad siinayo waxaan leenahay xaqkuugu ma laha intaas wuxuu xaqkuugu leeyahay barnaamij aad ka akhrisato ku dooran karto markaad ka aragto codkaaga sii waxaan kala farayaa dhamaan ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland koo inay ilaaliyaan oo sugaan nabadgelyada qaranka reer Soomaaliland laba inay ilaaliyaan shicibka reer Soomaaliland saddex inay ilaaliyaan oo iyagu dabagalkooda iyo fulintooda iyo ilaalintooda ay leedahiin xeerarka iyo dastuurka iyo qawaaniinta reer Soomaaliland inay maxan ku raahdayay ay ilaaliyaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa maxamed axmed abdullahi maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka cba hargeysa